idinma magacaabi kara mid mid kala yala soo dhawaada insha Allah laba arrimood oo xasaasiya oo shacabka Soomaaliyeed gobolka Minnesota aad indhaha igu hayeen maalmahan ayna socotay dhageysiga dacwadooda labada isbuuc ee la soo dhaafay ayaa waxay u eegtahay labadoodii in mid ka mid ay soo gabagabaysan si Barito waa kiiska gacan ku dhigla Saciid Maya oo maanta ugu dambeysay isagoo ahayd dhageysiga hadalkiisii iyo kufsada Daahir Nuur oo isaguna ka baxsaday maxkamaddii gooyay 15-kii bishan ayuu maxkamadda lahaa waxaana loo gooyay warqadda xiritaanka marka insha Allah waa labadaas arrimood dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota aad ayay indhaha ugu hayeen arrimahaas xasaasiga ah labadaas case oo ah laba kiiso aad u waaweyn Soomaalida degan gobolka Minnesota aad iyo aad ay uga naxeen marka insha Allah bidni Allah kariim waa idin dhammaystiri doona soo dhawaada gabadhan abtiga uu ahaa oon aad u jeclaaba soo gashay waa Fartuun Kamas laanere banaan degtay abti aad baan kuu salaamayaa kal iyo laab okay waa idiin bilaabaya barnaamijka bismillaahi raxmaani raxiim alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina maxamedin wacalaa aali waasxaabi ajmaciin ama bacd inta magacaiyo muuqayga taqaanaba shacabka soomaaliyeedow waa walaalkiin cabdixakiin cusmaan nuur oo ku magac dheer sheekh soomaali a k a xerta sheikha minneapolis minnesota intay nacob iyo intay jecel intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamtiin salaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxay barnaamijkeygan maanta uu ku saabsan yahay laba kiis oo midna uu ahaa dil midna uu ahaa kufsi ilmo yar oo ka dhacay magaalada minneapolis mid waxa uu dhacay sanadkan aynu ku jirno bishii February 8-deedii ayuu dhacay midna waxa uu dhacay bishii August 2020 okay waxaan ku horeynaynaa kiiska gacan ku dhigle Saciid Maya gacan ku dhigle Saciid Maya wuxuu ahaa wiil Carab iyo Soomaali iska dhaleen hooyadiina Soomaali tahay isaguna ah carabta waddanka Cumaan iyo Yemen sida la sheegay degan gobolka Minnesota waxa uu bishii August 24-keedii uu ku dilay magaalada Minneapolis aabe Soomaaliyeed oo la yiraahdo Idris marxuum Idris Yuusuf Allah ibn xariista Idris waxa uu ifka kaga tagay gabar yar oo bisha December gali doonta 4 jir marxuumka waxa uu la dhacay uu ku dhuftay gaarigiisa gacan ku dhigla Saciid Maya markii uu marxuumku dhacay kabacdi gaarigii ayuu haddana dib ugu soo kaxeeyey waxa uu ka marsiyey madaxa marxuumka dhaawac culus buu noqday waxaa la keenay cusbitaalka HCMC Hennepin County Medical Center maalmo kabacdi marxuumkii waa geeriyooday gacan ku dhigla Saciid Maya waxa uu baxsaday waddanka Mareykanka uu ka baxay waxa uu tagay magaalada wuxuu waddanka Mareykanka gudihiisa ku wareegayay waxa uu diyaarad ka raacay oo lagu qabtay garoonka Washington isagoo u socda Turkiga ayaa la soo qabtay waa ka hadli doonaa Ikra Mahdi respect barnaamijkan ka hadlay ixtiraam ha igu qasbin inaan meel kale u dhaqaaqo okay waxaa laga soo qabtay State of Washington Airport kiisa isagoo u socda Turkiga doonayana inuu halka ka galo Soomaaliya Saciid Maya saanadiin sheegay hooyadiis waa Soomaali isaguna waa Cumaan iyo Yemen wadamadaas ayuu ka yimid marxuumka uu dilayna waxa uu ahaa marxuum Soomaaliyeed buu ahaa oo muwaadin Soomaaliyeed ah ciidamadu markay gacanta ku soo dhigeen Saciid ee la soo xareeyay Saciid waxaa lagu soo daayay damiin lacagtiisu tahay $100,000 Mareykanka oo laga dhigay waxaa lawyer loogu qabtay waxaa lawyer loogu qabtay 80,000 oo lacagta dollarka Mareykanka okay halkaas calaamada Kuwait ayaan saarnaa waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota inaan u bayaamiyo arin ay aad uga naxi doonaan lacagtaasi waxa ay ka timi dhaqaalahaas uu ka yimi jeebka muwaadiniin Soomaaliyeed oo weliba qaarkood ay gobolka Minnesota sheegtaan inay ka mid yihiin culimada waaweyn ee gobolka Minnesota wax la dafiraya maaha wax la qarin kara maaha wax laga doodi karana maaha run ahaantii mid ka mid a culimadaasi waxa ay ilmaadeen ruma ay yihiin Saciid Maya hooyadiis waa nin sheegtay inuu ka mid yahay imaamiyada
قبل كم من صوت عدنا كجرا أورو اللي هذا السيا أو سمعت الصوماليات يا سمعت المسلمين تبى تقول كلا دعي أو خنيسين يا كنيسة يا وحدة بوريجا وانك اللي هذا حسن دوية حسن دوية وحاي المادر ميهين جان كديق للسعيد مي هو يديس شان يلا بعتنكم أو دولار كمريكان كا أو حسن دوية أو كبر برشاد الصوماليات أيو كعاوية إن قارن اللوير لوجو قبط قارن الوسود دايا جان كديق للسعيد مي ما وصل قرصن حسن تاجر ديسة بوحدة أبتني ماذا هاي وحاول سوي استاجي أو يمي قابتي دعوته كده عصي أو أي كوسو كنت هاي هو يسوى مالية وهذا الدائر أو المير أو الفرجرة أو مرحوم قاد انتي أيو لا شيء قاب أي كوسو كني هي أهل كي يا فاملي دكتي لقدي لي ويلكود إمام قصوى مالية نكح ولا ماذا صوى مالية الشيخنا يبلا عليك صوى مالية ee magaalada Minneapolis in la dagan qamiska inoo xiran dhahayna weegagii ka horeeyo weegagan uu ololeynayay in booliska Minneapolis la gooyo oo balaayooyinka sameeyay si community u sii baabaan oo Ilaahay baan idin ku dhaarshay Soomaaliye inta uu soo baxay gacan ku dhigi la weel Soomaaliyeed gaari ku dilay wallahi oo billahi oo tallaahay markii la daaray videogi markii la daaray markuu gaariga jirsiinayay ummada oo dhami waa qaraacantay oo hin gabadhii uu ka dhintay marxuumku ilinteeda waa la aamsin kar way waa uu fadhiyay ninka sheekha sheeganaya ee Soomaaliya Hassan Dooye baan wadaad kamid ahaa culimada gobolka Minnesota gaar ahaan gudida boorka ee masajidka Abu Bakar ayuu ku jiraa Abu Bakar Sadiq waxa ay khilaaf kala dhaxmaray wuxuu khilaaf kala dhaxmaray suuga one second hello okay waan ku soo wacayaa waan ku soo wacayaa live baan ku jiraa waxa iga qabo Hassan Dooye waxa uu kamid ahaa gudida boorka ee masajidka Abu Bakar khilaaf badan oo ku kala dhex yimi isaga iyo culimada masajidkaasi oo dhigtiisuna aad ay u badnayd waxa $30,000 looga furfurtay inuu ka baxo guddidii boorka masajidka Abu Bakar waxa laga saxiixay warqad waxaana la siiyay $30,000 ka badna organization yar yar oo magaaladan ku yaala ayuu furtay oo magaca muslimiinta ku qaraabtay waxa kasta hadsanaya laakiin maalinta Hassan Dooye ay sharaftiisu ay dhulka u dhacday waxa ay ahayd usbuucan aan ku jirna darad markuu soo istaagay maxkamadii gacan ku dhigi la Saciid Maye oo dilay marxuum Idris Yusuf waa mid taariikh ku qori doonta Hassan Dooye shacabka Soomaaliyeed maalintii aan sheegayna Hassan Dooye waa uu gooyay maxkamadii labaad ee shalay iyo tii maanta labadooda midna cad Muuse Soodigid shalay waxaa la wareystay qofkii qaaday DNA-da oo ahayd gabadh waxa kaloo la wareystay detective-kii ninkii baaritaanka u qaabilsanaa darhaad waxaa la wareystay labadii booliska ahaa ee loo yeeray markii accident-ka uu dhacay ee marxiimka dilay Saciid Maye waxa uu shubay been aad iyo aad u badan isagoo xitaa marxuumka warar kale oo been ka sheegay aqoon aynu u dhaxaynin laakiin markii marxaatiyaashii goobta ay hadleen oo ka mid ahaayeen labadii officer ee loo yeeray ee Minneapolis Police Department ahaa labadoodiba waxay sheegeen wuxuu Saciid sheegay oo dhami inaan haba yaraatay wax ka jira ayna jirin maanta maxaa dhacay hadaba maanta macna badan oo idinta taaban kara ma jirto maanta maxkamadda waxaa la isku soo galay 9:00 subaxnimo waxaana laga soo dareeray galabta markii ay 4 Saciid Maye gacan ku dhigi la Saciid Maye waxa uu shubay warar badan oo ay ku jireen qaarkood jees iyo nacnac aan loo baahnay isagoo ku adduuraya inuu isdifaacayay in la weeraray yacni waxyaalo badan oo arkasaan hadal kibir iyo mustaqil ay yacni waxaan ka soo qaadi karaa halkan ayna ku jiray ugu dambayn waxa loo saaray guddi jury ah kana kooban 15 qof jurida ilaa iyo usbuucan la soo dhaafay iyo usbuucan maanta ku jirna intaaba waxay dhageysanayeen hadallada maxkamadda wixii dhacayay oo dhan iyo cadeymihii la soo bandhigay goobta waa la buuxay Soomaali labada dhinac dhinac uu gacan ku dhigi lahaa ka dhashay ama abtiyaalo ahaa iyo dhinacii uu marxuum ka dhashay ee tolkiis iyo xididkiis ba ahaa oo aniguna aan ka mid ahaa marna tolkiis aan ahay oo inaadeerka Allah u dhaxariista marna aan saaxiib ahay oo wiil aad u ixtiraam badan oo Allah u dhaxariista marna aan xidid ahay oo gabar inaadeertay ay wiil ma dhashay Saciid
gacan ku dhig la saciid maye waxa uu shubay dhamaan wax alla iyo wuxuu shubi karay oo been iyaf lagaado iyo waxaan macna badan oo halka hadda ii sheegi kara aan lahayn ugu dambeyntii waxa go'aan lagu gaaray in barito la soo gabagabeeyo kiis shan iyo tobanka juurida ahi barida go'aanka ay qaataan saciid waxaa loogu galbin doonaa xabsiga wuxuuna mudan doonaa cadaalad insha allah bidni illahi kariim ummadda soomaaliyeed meel kastaa joogtaan marxuumku waxa uu ka tegay gabar yar oo bisha aan ku jirno soo socota ee december geli doonta sanadkii afraad ha loo soo duceeyo in ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga u qaboojiyo ehelkiisa xaaskiisa iyo ilmihiisa yaraa in ilmahaas yar ilaahay uu ku koriyo nolol fiican oo uu abbalacaanta ka dhigay ninkaas aad aragtaan laakiin ummadda soomaaliyeed ee gobolka minnesota waxaa wax aad iyo aad looga yaqiiqsooda ah aad iyo aadna looga xumaada ah in nin dan oo lahaa culimada magaalada minnesota ayaan ahay culimada soomaaliyeed baan ahay uu qabiil hooyadiisaan isku qabiil nahay uu ku difaacay gacan ku dhiigle wiil soomaaliyeed aabe soomaaliyeed baabur intuu jiirsiiyey ku dhuftay markuu dhacayna kusoo baxo madax ka sinmasiiyey weliba ku bixiyey maalkii uu dadka soomaaliyeed uga qaadayey in masaajida iyo wax lagu caawinayo xasan dhooye maanta wuxuu yahay soomaaliya ciddaah idinka saaran ima jirto waana wada aragtaa waana idiin soo gudbiya kiiskaas saciid barita wixii la xukumo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa waxaana goobjoog barita ka ahay hadduu ilaahay yidhaahdo dhagaysiga dacwadda maxkamadda oo aan taagnaa maalmahan oo dhan kamana hadhayno ilaa iyo inta uu cadaalad helaya marxuum idris yuusuf ilaahay naxariisi jannaha ka waraabiya kiiskaas halkaa ku xid okay waxaa jiray isagana kees kale oo dadka soomaaliyeed aad iyo aad ay u sugayeen oo ahaa daahir nuur waa kuma daahir nuur daahir nuur waa nin aad wada garanayseen oo bishii february 8/2021 kufsi u geystay gabadh yar oo 8 jir ah oo uu hooyadeed uu qabay gabadha yar hooyadeed daahir nuur waxay u dhashay 3 caruur waxa ay degelaayeen bildhiga kasoo horjeeda moolka karame ayay deganaayeen ilma yar oo 8 jir ayuu kufsada daahir nuur goobtii uu kufsiga ka geystay oo ahayd guriga gabadha yar ee 8 jirka ay waxay la wadaagtay walaasheed ka weyn arrintii u sheegtay walaasheed ka weyn markii arrintii u sheegtay walaasheedna waxay u gudbisay laamihii ammaanka sida sharciga waddankani uu qabo qofka marka aan la qaban ee ugu horeysa ee dambi lagu soo eedeeyo isla markiiba dawladdu kuma soo boodo oo lama qabsado waxaa la ilaalinayaa xuquuqdii qofka uu lahaa iyo xuquuqdii shakhsigan victimkii uu lahaa xitaa kan dhibaatada geysanaya xuquuq buu leeyahay dadka soomaaliyeed waxay moodaan in qofka markiiba layskaga soo dhigo oo layska soo qabsado sharcigu saa ma shaqeeya daahir nuur waxa uu kufsiga geystay bishii february 8/2021 soomaaliya hadalkayga u fiirsada lama soo qabanin markii loo gudbiyey laamihii ammaanka baaritaan baa dhacay baaritaanku markuu dhaco sideedaba waxa ay sameeyaan dawladdu haddii ay arkaan kiiskan inuu kiis macquula yahay oo qofkan lagu qaban karo sarjawaar baa loo jaraa qofka waa la soo qabtaa haddii aanu ahayna saas inta loo duuduubo ayaa lagu ridaa qashinka dawladdu baaritaankii ay qaaday waxay soo gaadeen in kufsada daahir nuur uu kufsaday ilmaha yar uu adeerka u ahaa ee jirka ahaa ee hooyadeed qabay hooyadeedna 3 caruur ayay u dhashay bishii abril 7/20 ayaa daahir waxaa loo soo gooyey warqadda sergeant waranka in la soo qabto oo la xidho daahir nuur waxaa lagu xareeyay xabsiga bishii abril 7/20 2021 daahir waxaa lagu soo daayay $75,000 maraykanka ah $75,000 waxaa bixiyey niman sheeganaya culimo oo masaajid karameel ku yaala banaankiisa iyo niman ganacsataa oo moolka karameel dukaanma ku leh oo ku taageeraya daahir nuur kufsiga iyo dulmiga uu geystay dawladdu iskama soo xidhinin dhagaysta hadalka waxaan rabaa inaan dadka soomaaliyeed aan ka dhaadhiciyo dawladdu iskama soo xidhin daahir nuur daahir nuur arrintan waxa uu geystay february 8 waxaana la soo qabtay warqadda loo gooyay april 27 waxaa loogu jaro warqadda waxaa lagu arkay waxyaalo cadayna oo lagu xiri karo macquula
lacagtii daahay lagu soo daayay waxay 75,000 oo dollar oo dollarka Mareykanka ah raga bixiyana waa idin sheegay waa ganacsato karameel kula dukaamo iyo niman culimaa oo masajidka banaanka ku yaala iyaguna ka tirsan waxa weerar baan lagu qaaday oo xagga saxaafadda ah hooyadii Soomaaliyeed ee dhashay ilmahaas yar ee la dulmiyay ee la qufsaday waa u dhabar adeegtay waxayna ahayd hooyo geesteeda runtii oo xaqiiqada dhabta ah ka hadasha waxa lagu soo daayay daahir banaanka la keenay waxa bilowday dhageysiga dacwado badan oo daahir inuu ka qayb galo ay ahayd daahir waxa uu xareeyay iyo gruubkiisii ay xareeyeen dacays ahaa in uu xaaskan la deganaa guriga oo ay khiyaam jirtay dowladda dalfiiriya saddex caruur oo aabe u yahay iyo 12 caruur oo wadeer u yahay oo ay ka mid tahay ilmuhu kufsaday gurigoodii uu ku noolaa uu seexanayay uu ceeshkoodii cunayay ayuu intuu ilmihii yaraa kufsaday haddana waxa uu damcay inuu homeless ka dhigo oo uu dacweeyo guriga deganaaya waxa uu xareeyay mooshin ah in ay dowladda khiyaamisay oo uu gurigaanba ku noolaa oo sagshinaydha arrintii waxay soo jiitantaba bishan shan iyo tobankeedii ayaa waxa uu daahir lahaa dhageysiga dacwadiisa shan iyo tobankii bishan aynu ku jirno waa uu gooyey daahir nuur maxkamaddii maxaa dhacay haddaba waxaa loo gooyey daahir nuur daraad warqadda xidhitaanka in la soo xidho oo la dhigo xabsiga meel kasta uu ka joogo waddanka Mareykanka 75,000 dollar ee laga dhigayna waxaa la wareegay Hennepin County dowladda ayuu gacantooda galaya lacagtaasina waa dhimanta sidaa darteed haddii daahir lagu waayo muddo 90 days oo Sergeant Warrenkaas 90 days uu ku eegyahay dowladdu soo qaban waayeen daahir waxaa la gelinayaa daahir liiska la yiraahdo Hennepin County Most Wanted yacni inuu wanted yahay ayaa la gelinayaa haddii dhowr sano kabacdi sanad mise 2 sano la waayana waxaa lagu xareynayaa State of Minnesota Most Wanted hadduu 2 sano dhaafana waxaa la gelinayaa United States Most Wanted halkaas ayuu kiiska daahir isaguna maraya maxaa ka dhici kara haddaba marka hadda haddii la soo qabto oo xabsiga lagu soo celiyo daahir ma loo yeeri doonaa inuu beel ku soo baxo taas waxay noqon doontaa lawyerka uu haysto marka uu qabsan doono yacni galaangalkiisa iyo xirfadiisa in loo ogolaan doono haddii loo ogolaado inuu beel dambe uu ku soo baxo daahir nuur oo dadkii hore dee uga dhigay 75,000 dollar ay ka dhigaan wuu soo bixi karaa laakiin waxay noqonaysaa lacag badan marka insha allah bidnillaahi kariim shacabka soomaaliyeed ee gobolka Minnesota labada arrimood ayaa rabay inaan la wadaaga caawa labada arrimoodna waa idiin dhameeyey insha allah waxaad iga sugtaanba waa barito iyo xukunka ku dhici doona Siciid Maye gacan ku dhigila Siciid Maye inta uu mudan doona xabs insha allah bidnillaahi kariim ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa marxuumkaas dhintay ilaahay inuu jannadi firdowsa ka waraabiyo isagana cadaalad buuxda uu barita helo jazaa'adada xanuunku geystay Siciid Maye xanuunku geystay inuu barita dhadhamiyo ayaynu ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala dhammaantii waa idin salaamayaa wa walaalkeen cabdixakiin cismaan nuur waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.